maanta waa taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022. Waxaa si rasmi ah u soo dhameystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horreyn u mahadnaqaynaa Eebbaheen Subxaanahu wa Tacaala oo inoo suurageliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaan u mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha iyagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale, waxaan u mahadnaqaynaa shirgudoonka iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo jimaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta, iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.